بسم الله الرحمن الرحيم كل وناكسن ميلو الباد جوكتان هلكن ودوني 24 كسو دوادا برنامج ايضا نوغا برانين انت بدن نوعيس وكالتوين ان هلكن كسو قد بنا ما انتا وحا إلى جوغا نن دلينرا وصوماليات نن علماء او ودادها نن اباهن بلشديس صوماليات سيدا عادة نوع هيدا هلكن ورر كلاتو أرمها بلشدة إيا سياسة دها إيا وحاوة كلاتا لحريرة إيا دوغا براتها لكن ننكا ورالكا يا أي قرفة ديا أو استوديها نغو سوى بوغضي درتي أيان برامج كان ما أنتو سمينينا وحا قرب كاي غفة ديا وإلا جوغا شعبد رشيد داو ديري وانين دلين يراها وانين علماء أو ودادة وانين معالنا أو دكسية دا قرآن كا ميلا بدن وحكالي جري لكن وانين نافاه او دادك باهيه غار كاقبا كامي دا ولي بلا حادك ويقوه الرئيان لغاها ولغو سعودا ايو نافاكيه شعبد رشيد بلشديسة صوماليا دا ايو مانتا وصوبا هذي وحاو الربايين وفرين مهيم اها اد مهيم اها انتي لهي قرنسيان ان رجينا انو اني كسو جوابي دونان انو هلكن ادين كسو قد بي شعبد رشيد صودو بلشدة صوماليات لهذا ما شاء الله ودوه ورقي عباس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصدي إنشي ورقين آدي آد بان أقومها العلنية بلشدة صومالياتنا دان مهم أحوال ورالما إسلام لما إياه إغسو قشي وآدين سلامي وحاني دكو سلامي يا سلام تاني وقالسا وآه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته magacay iyo amiska walaalka soo hormariyo Cabdirashiid Daawud Diiri ayaa leeyahay waxaan ahayna walaalkiina macallin dugsi ahaa waqti dheer lugaha lixaad kara naafka ahaa oo soo yaraantiisii ku naafoway oo amar Ilaahay oo maartay maqadir Ilaahay ku dhacday soo yar naafoway waqti dheerna ma aragtay naafaha oo hadda inta dadiisa bay la agtahay in yar ma aha inta badan naafaha markaa walaalayaal waxaan ma aragtay ku socodan jiray oo kaalmaysan jiray in badan heerar kala duwan ayaan soo maray laakiin hadda heerka aan maraayo oo muddooyinkan ilaa 25 sano aan dhigi karo waxaan isticmaalay walaal hasbiraha ah macallin dugsiga waan ahay oo nin danahiisa iyo hawlahiisa iska qabsadayaan ahaa walaal hasna ku badbaado oo ma aragtay bini'aadamka su'aashooda in la hor yimaado wax la weydiiyo aad iyo aad u dhibsado waana haddii wax la weydiiyo waxa ugu muhiimsan waa Allah subhanahu wa ta'ala asaga oo baan maartay baahiday mar walba dabooli karo marka walaalayaal idoo la og yahay in ummada muslimiinta ay u baahan yihiin mar walba oo mid walba mid kale ilaah wax u galiyay marka aad iyo aad ayaan walaalayaal idin salaamayaa waxa igu soo kordhay xanuunkaas oo ah lugta bidixda ah sinteeda ayuu xanuun iga soo kordhay adeen in dugsi dhiga ayaan ahaa dugsina fadhi badan ayuu rabaa waqti dheer iska fadhinayo dugsi wad garneysan hawshiisa marka in badan aan dugsi dhigaayay in badan aan ulahan aan ku soconayay oo magaalada iyo arrimahayga ee dadka hawlaha ku qabsanaayay kadib waxa uu soo kordhay xanuunkaas oo kalba aan dhaqaatiirta qaar ay dhigeen nerva inuu yahay loo maleynayo marka walaalayaal xanuunkaas oo sinta ah ayaa uu soo kordhay oo ii diiday socodkii badnaa iyo howlihii aan qabsan jiray iyo fadhiga dugsiga oo ma aragtay shaqo badan iyo fadhi badan u baahan marka walaalayaal muddo hadda aad iyo aad xanuunkaas ayaa ula daala dhacay marna aad iyo ka cof marna iyo rasakhiran oo daawooyin iyo wax ku ma aragtay kula tacaalo marka walaalayaal baahida maanta aan idinkugu yimid oo xafiiska noo yimid ummada walaalaha muslimiinta ahan aan oo hor yimid oo inaan wax u sheego aan u go'aansaday waa baahi marka la fiiriyo aad iyo aad u yar laakiin qofkii dhiban ku weyn oo uusan asaga kari karin waa baahi macnaha shakhsiyaddayda ma aragtay aad iyo aad haddii maanta aan heli karo aan walaalahay u hor imaadeen oo jaabkii aan kala bixi lahaa laakiin igu kaliftay muddo badan oo ma aragtay walaalayaal aan ka warwareegayo oo lahaa walaalaha bal ilaahay ismaasi kale uu soo saaro meel kale ka timaado marka insha Allah hadda waxaan iska ku qasbanaaday inaan idin imaado oo aan dibkaas la wadaago xanuunkaas oo hadda igu kalifay inaan masaajidkii aadistiisa xataa aad iyo aad igu yaraato oo aan kari waayo mar subaxii aan kici waayo
مركو waxaan u baahday walaalayaal inaan ma aragti aan helo xun gaadiid ah oo aan u kaalmaysto socodka inaan arimayga qabsado in xaaslo caruur leen waan ahay ma aragti oo asaga ilmihiisa u adeegto ma aragti wuxuu magaalo ka soo gatana aan ma aragti gacmihiisa soo biraha ku wataan ku qaadi karin ma aragti mootooyinka kale oo dadka caadiga ah raacaan iska raac jiray laakiin dib badan ku qabo marka walaalayaal waxaan u baahday gaadiid waxaan u kaalmaystay inaan masaajidka aado salaadaha jamacooyinka aan xaadiro ma aragti hawlahayga kale adduunyo iska nin walba xawaashiisa isaga xariirtana aan qabsado sida inaan ilmahayga aan dugsiga geysto oo aan qaato oon gaadiid u helo ma aragti inaan haddaan soo adeegto magaalada kasoo gato wixii aan meel aan saarto ku qaato aan helo marka walaalahayga waxaan u baahday bahal moota ah ayaan u baahday oo dadka naafada loogu talagalay maadaama aanan lugaha aan wax badan ku isticmaali karin oo gacmaha badan aan u badanahay ayaan u baahday inaan bahashaas aan isticmaalo oan helo marka walaalayaal bahasha ayada marka aniga jaabkayga waan ka gadan waayey cid markaas aan aqaan oon dhahay hebelow bahashaan ii gadna oo si shaqsi aan u abaarana waan heli waayey sidaa darteed ayaan markaa walaalahayga muslimiinta ah oo soomaaliyeed oo samaha jecel muxsaniinta ahaan ogahay dad hal dad ah inay yihiin ayaa ii horkeentay inaan u sheegto dhibkayga si qof walba uu iga caawiyo lixaadkayga taasoo aniga iga dhigan lixaadkii maadaama nin walba ma aragtay lugahaas ilaahay uu nagina siiyey ay dadku ku socdaan oy lixaad u yihiin marka aniga haddee ayagoon dhib ka qabay xanuunna waa igu soo kordhay maadaama ay sidaas tahay marka waxaan u baahday in la kaalmeeyo oo lixaadka laga kaalmeeyo anoon walaalaha ka doonayn inaan inay biilaan aan ka doonayn inaan ka doonayna ma aragtay in hawl kale maanta oo reer ama hawl kale oo shaqsi ah lii qabto oo anta hawsha aan doonayo keliya inay tahay hawsha shaqsiga oo ah in mootadaas dadka naafada ay ku socdaan liiga kaalmeeyo anigana aan ku aado beytka ilaahay iyo arrimahayga aan ku qabsado walaalaha muslimiinta muxsiniinta oo khayrka jecel oo ka qayb qaatana aan usoo duceeyey oo ma aragtay adduunya aakhiraba ugu soo duceeyey liibaan waarta inuu ilaahay siiya uusan lixaadkoodana aafa iyo xanuun gelin ilaahay idinkii insha allahu arrinkayga oo kooban waa baahidaas oo ah mootadaas aada arkaysaan intay arki doonto muuqaalkayga ama mootadaas muuqaalkeeda arki doonto mootadaas oo meel toonka a taallo oo maaragtay aniga hadda nairobi aan joogaa islii marka walaalayaal mootadaas ayaan damcay in walaalaha ay iga kaalmeeyaan sidaas ayaan codsigaygu maantu yahay qof walbo muxsin oo walaal oo jecel adduun wixii aada geysato unbaad ku leedahay aakhiro uur dhigato wixii aada ka tagto adiga ma lihid inta kaa dambeysa unbaa ku tasarufayso laakiin wixii adigoo nool adiga aada baxsato adaa iskale oo aday kaa horreeyaan marka inaa adinkana raasumaalkiina u dhigataan anigana aad igu caawisaan maanta ayaan idinka codsanayaa walaalaha muslimiinta ah meel walbo aad joogtaan oo aad iga aragtaan ama iga maqashaan qiimaheeda walaalayaal haddaan hadda usoo gudbo qiimaheeda waa lacag noogula sheegay 250,000 oo kenya mari ah kolba hadii dollar liyahaan iska noqonaysa 3,000 2,500 noqonaysa walaal khayr ilaah kusii marka walaalahayga waa lacag yar qofka haysto way ku yartahay laakiin qofkaan haysan waa ku dhib badan tahay gacani waxay ahayd waa ugeed bay hore soomaali u tiri aniga dee nin ilmo qaraabo oo macalin dugsi ahaay oo xanuun kusoo kordhay oo iska qaraabtaan ahaay wixii soo galana dabsub iyo howlo kale unbay iska galaanay waa nin hadda adduunya meel ay u taallo oo maanta isku dibiraya ama bahasha isku gadan kara ma yihi marka walaalayaal aad iyo aada baan idinkiga codsanaya inaad bahashaas iga kaalmaysaan waana idiin soo duceynay ducaa xeel dheer oo ilaahay adduun iyo aakhiraba idinku maaragtay idinku jasayn doona khayr badan isaa ilaahay ka rajeyna insha allah waayo ilaahay muxsinka ma dayacaya ajirkiisa aad iyo aada baan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu adigana aada waa ku salaamayaa walaalkay walaalkay sheekh cabdirashiid aad umahadsan tahay walaalahayow sida uu inoo sheegay aniga sheekh cabdirashiid horta masaajid baan isku baranay soo masaajid joogo maan arkay meeluhu iga arkay markaas wuxuu yidhi walaalo arrintaa inaad iga caawisaan u baahanahay ana marxaba ayaan idhi wixii aada awoodaan guri iyo reerkiis iyo biilkiis iyo howlo la mida midna idinkama rabo isagoo ninkaa naafada ah waxaa weeye kuwo ka xoog iyo xeelad badan baa maanta laga yaabaa inay dhahaan walaalahay oo hana la caawiyo isagu isagoo naafo ah oo lugahaysii ay naafo ka ah oo biraha ku socda
يرير كيس أو حماشة دعوة إله في دين يا قرآن كريم كأودي جيا عرورتي سيرير كيس أنا وسنعدنا وحبا وجربنا ويسقوا بيشاء ورقضاء إيه الكيس كل يا مرك وحوى النجدون وحوى العقتة آت كوير معتضع كوب حيسو مقال كيا ضواتن جدال ذين كم غضا معتضس إسقى صو أركي وصو عبري نمنكي إسكالها كمبنجها يسقوا وأكن يسقيه معتضي سارن أو فوشن معتضس ومركي ذين كدونية معتضو لوا كرسي الجدال كل هذا هاي لوا كرسي وأنين وذاها وكتب أقرستا ويسقوا أقريا ودنكستا كتبتي سينو صارت اللي نقفنا فيه وحمق هذه كره إن هديه مجال كاس وأنين يسقوا غير كيس أو حماشة وسوا هذه كتير هدو هذه غير كيس إنه هلك أكو سوقات أنت هسنا كعاون بو أركا وين كعاون رنتي مركا أذكو ما أنت هذا لغة قبته يسقوا لغه منافقية هداد معتاد ما أنت كعاوسه أذكو لغه سي وكبا بي لم يعنى تحي والحاد كيسي وحوغا قبط وانا وحيابها او مهم سن سيدا عن سلاه هينا ايوانين مسكين اله هياها وانت بضان انوغو مزايد دان كوحر نابان كو اركي مزايد كاون افر لا تنسى مركا اركي مزايد كاون بجوغا مركا وانين اهل الله يا دادكا اهل الله يا حدي اي باهي او سيديريه نوي كسي دران تحي والالله وان كفايد يسنو والالكين قف والباء أركاي هدي أنه وحسو قدر درو إيا هدي أنه هل قف وإنه كفالة قاده اللو انتبوا وحينو أودنو أو نبير أو إنه قذكر إلهي إذا مكينا مالنك عاد أسور لما يسترتان أو عاد أقدان أو عاد وح أقدا أينو هلو هل كان باني دين كسو بانلغي دونا إساقو أو موتدي هلي أو قطي أو انتفاع سنة إن شاء الله تعالى waxaan rabaa markaa walaalkay inaan gadaal ugu noqdo oo weydiiyo hadii dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ku daawada ay qof walba uu garto in uu wax ku soo gaarsiyo ama uu ku soo diro halkeen lagu soo diraya ma sha Allah walaal waa su'aal muhiim ah waa hadalkii hore ee ka tagay aad iyo aad bay muhiim u tahay su'aashaas waan helmaamay ma hadalku ma jiro walaal waxaan muqtaa lambar Safaricom ah oo imbeesan ay u furan tahay hase ahaatee magaca imbeesada ugu furan iyo magaciiga aan hadda walaalaha u sheegnay oo aabay hooyo ay bixiyeen ismalahan sababtana waxa weeye in aniga aanahay qof qaxooti ah 15 sano keyo qaxooti ku aha ee gaar ahaan xarada qaxootiga ka kuma ka tirsan marka walaal marka waxa weeye maadaama ay Safaricom imbeesa u baahan tahay in ID sharci keyo lagu rajis garee anaana haysan ayaa marka walaal walaalaha kamid ah ayaa iga caawiyay oo sharciyisa ugu furo ugu rajis gareeyay laakiin la marka aan waato marka la marka imbeesada oo Safaricom waa sida tan aan sheegayno la marka imbeesada waxa weeye oo Safaricom ta waato 07052681888 lambarkaas waa lambarka imbeesada walaalayaal oo ma aragtay hadaan idin sheegay lambarkaasi waxa magaca soo baxaysa qofka walaal oo wax u soo galiyo waxa u soo baxaya waxa weey Farxaan Cali Sharif Farxaan Cali Sharif waa yarka walaalaha saaxiibadanahay oo igu furay sharciyiisa gabaandhiisa marka lambar equity ah oo kaar bangi ah lambar bangina waa leeyahay oo aniga aan ku furtay sharciyiga qaxootiga aan ku furtay markaasna waa idin sheegayaa walaalayaal insha Allahu qof walba kii u dhab yar ama asaga u fudud ayuu wax ayuu soo hagaajin karaa magaca imbeesadana waa magacaas Farxaan Cali Sharif ayaa soo qormayso magaca kaarbangiga equity-ga ahna waxa weeye waa magaciiga caadiga walaal hore idin kugu sheegnay Cabdirashiid Daawud Diiri ah weeye asagana aan idin sheegay lambarkiisa wuxuu waxa weeye 95 66 083 083 marka lambarkaas walaal waa lambarka equity-ga ah oo kaar bangi weeye lambar bangi weeye iga furan weeye oo walaalaha muxsiniinta wanaagga jecel ay asna wax ugu soo hagaajin karaan waxa weeye 16 50 17 95
إن هذا قدان كل أهوية وحيدين كعد صدي هراي وحيدو شيء قالوا سووا لي جدا مسلمين تاعين سووا حبوا ويدي سنين سؤاشة سووا أوج ديني ينسد أيود بدن تاعي ودي ذي إن أورهيل كيس يبيل كيس يوحلا ميدانا وسن عدنا أكال ما سنين أما هو يدي سنين وسووا أهانين سكوفيلر نينك سووا لحد كيس على سكوفيل عادي أولينا وحبيدين كسبوا إن ما أنت لحد كيبا ولا يسيج صوف ولا ولا راح يوكال مايا هدو يري حيلاقوا منينا إنه كلامنا إن شاء الله تعالى مركان كسر جوابنا أي نقرب استعنو ولا الكل هدول هي رحت.